iyada oo socdo qorsho lagu bilaabayo wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf soo kala dhexgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim Sheikh Muhyiddin Cadow iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Noor. Khilaafka u dhexeeya labada mas'uul ayaa sida la sheegay soo ifbaxay kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku amray wasiirka gaashaandhigga inuu booqasho ku tago xeryaha ciidanka xoogga dalka. Wararka ayaa sheegay in taliye Ibrahim sidoo kale uu ka hor yimid qorshe uu wasiirka ku doonayay in lagu soo magacaabo taliyaha cusub ee saadka. Khilaafka ka dhex xoogan labada mas'uul ayaa la aaminsan yahay inuu caqabad ku noqon karo howlgalka la qorsheynayo in ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo cabbiray aragtidooda ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay culayska ay yeelan karto khilaafka u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga maadaama labada mas'uul ay lafdhabar u yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maxamed Cali oo ka qayb galay barnaamijka madasha ee ka baxa warbaahinta Shabeelle ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay khilaafka ka dhex aloosan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga xil looga fadhiyay inay u midoobaan sidii dalka looga xorayn lahaa Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. aad iyo aad aa ugu xumnaha horta wax khilaaf la yimaado inuu dhexdeena yimaado waxaa waaye murdud kale intaaba noo qasanno, yacni waddankiia xoreyn karaba nimankaas waxaa lagu dhiibay xilalkaas, waa inay dadkan iyo dalkan ay badbaadiyaan ayagi dhexdooda inay isqabqabsi ay keenaan maaha. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasaduna waa in laga saaraa ciidanka, ciidanka amniga ayaa loo igmaday, amnigaas waa inay ka shaqeeyaan sidii dalkan amnigiisa dal iyo dibad cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ay ku qaban lahaayeen. Marka tababarkii lasoo siiyey inay ayaga iskula jeestaan maaha, ninka ciidanka tababarka lasoo siinayo waxaa waaye intuusan ku arkin arag, intuusan ku dirinin. Marka cadowga siyaasadda u adeegsan lahayn inaan dhexdeena isku adeegsano maaha, kolley waxaan dhihi lahaa yacni khilaafka dhexdeena ka saar. Dhinaca kale, Mustafa Balagay oo isna ka qayb galay barnaamijka madasha shacabka ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya labada mas'uul uu kala dhantaali karo ciidanka xoogga dalka, isagoona ugu baaqay wasaaradda gaashaandhigga in si hoose loo xaliyo tabashada jirta si buu yidhi loo gaaro yoolka la hiigsanayo. Wejiga labaad howlgalka waa loo diyaar garoobay muddana uma dhowey sugeysay howlgalka. Wejigiisa koowaad meesha uu ku istaagina waa la ogaay, waa arin indhaha lagu wada haayo hawsha dib u dhacee ku keenay in ciidankii duulaanka ka qaybgeli lahaa la kala qaybiyey tegey, in amaradii marba meel laga dhiibo, wasiirkana amar uu dhiibo, taliyuhuna amar uu dhiibo, waa laga wanaagsan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa leeyahay ha isku noqoto arrinkaana hoos ha u xaliso sida barnaamijka iyo hadafka howlgalladu ay u suurtagalaan. Si kastaba, khilaafkan soo ifbaxay ayaa imaanaya xilli dalku uu ku jiro dagaal la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada uu maamulkoodu ku dambeeyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalka dhowaan ay ka baxeen 2,000 oo askari oo ka mid a ciidanka ATMIS, kuwaasoo ku sugnaa 6 saldhig oo ku yaalla gobollada dalka, halka 3,000 oo kale la filayo inay iyaguna baxaan bilaha soo socda. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number-ka xidig 1 ebr 1 afar gees.